sanadka istimaanta oo kala aya guud ahaan balaxsa maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 23ka bisha Maarj munaasabadan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa ka dhacday gudaha xarunta wasaaraddaasi waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarinta biyaha iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday ugu horeyntiina waxaa halkaasii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Dr. Jaamac Cabdi Muuse iyo sidoo kale mas'uul ku hadlay afka hay'adda CARE waxaan baan xoojin doonaa hadalkii agaasimaha ka hadlay wasaaradda horumarinta biyaha waxa garanka ugu xil saaran tahay sidoo ogtiin waa horumarinta kaabayaasha biyaha kaabayaasha biyaha la horumariyana waxay saldhig u yihiin horumarinta guud ee qaranka because of biyuhu waa noloshii noloshuna waxay u baahan tahay in horumar la gaaro sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ka raqoosanin iyadoo aynan gaarin waqti aynu calaacalo oo waqtigii aynu u baranay raxmada gugu wali ay wax ka dhiman yihiin sida aan filayo haddana waxa sababay inaynu aad u walwalo wabiyihii roobkii dayrta oo meesha ka maqan ee runtii deegaanka oo ballaaran oo kala durugsan dadkeena oo xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira iyadoo aanay ceelasha dalka inooga qodani baahideena dabooli karin asbaabtaas oo dhan baa keentay inaynu Alla subxaanahu wa ta'aala waqtigii aynu u baranay deeqdiisa intaynan gaarin aynu gacmaha hoorsanno oo nana yaa rabbi noo naxariiso waxaanu leenahay ilaahay ha inaga aqbalo hana inoo naxariisto wasiirka iyo bahdiisa oo dhanba sida maanta mugta leh ee uga shaqaynayaan gidigood ay ugu wada daadabaa xidhan yihiin meel kastaba sidii maanta ay inooga saari lahaayeen bolhorta ilaahay bay inaga saari karee bal sidii ay inooga saari lahaayeen maanta dhibaatada dadkeenii haysata ee weliba ku haysata galbeedka oo xagga xeebta iyo bariga iyo meelo dhexe oo iyaguna cabashooyin badan ka soo yeeriyo xanaadigu mahad celinayaa in allaaliya inta maanta halkan ka geysatay gacanta ee ay yihiin internationalka hay-adaha internationalka iyo kuwa localka ama maxalligaaba iyo hay-adaha UN-ta ee runtii iyaguna u dadaaba xidhan sida UNICEF oo kale oo habeen iyo maalin u taagan inay iyaguna ceelasha la qodaan oo biyaha kaabaan ilaahay baa mahadle waanu mahad celinaya anigu waxaan ku soo gaabinayaa maanta aynu waxaynu joognaa madashan halkana waxa maanta inoogu qoran qofna laga tegi maayo qofna hari maayo biyalaan waxaa haddaba xusid mudan bal inaynu marka hore fahamno inay tani soo noqnoqonayso soo noqnoqonayso soo noqnoqonayso wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda biyuhu ay u leeyihiin nolosha aadamaha runtii biyuhu waa nolosha noloshuna waa biya runtii aad iyo aad baan isugu daynay inaanu qof kasta Soomaaliland dareemaysa ku gaarno awooddu wixii ay noo saamaxday dadku yaanay qalbi jabin dowladda iyo dadkeeda iyo ummadeeduba waa dhinac taagan yihiin wax badan oo mashaariic ah oo ku soo jiraana pipeline-ka wuu jiraa hay'ado badan iyo ummad badan ilaahay aan idin naxariista isu naxariista ugu dambeyntiina madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay in la isxasuusiyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin waxaa maanta runtii farxad weyn ah inaan kala soo qayb galo maalinta loo asteeyay biyaha adduunka maanta ujeedadeena aan halkaas ku nibinnay waxaa loogu asteeyay ama adduunyada maalmahan loo sameeyay in mar kasta la isxasuusiyo muhiimadda shaygaasi leeyahay marka maanta waxaan isxasuusinaynaa muhiimadda ay leeyihiin biyuhu muhiimadda ay leeyihiinna waan ka wareegsanahay oo waa saa la sheego waa noloshii mar hadday noloshii yihiinna de waxay nooga baahan yihiin waxyaabo badan waxaa lagu kala horumaray sida loo biyaha loo gaadhsiiyo mujtamaca ama qarankaasi dadkiisa siduu biyo nadiifo iyo beersintiis u gaadhsiiyo iyo horumarka dalku uu ku xiran yahay xariir maxamed koosaar star tv hargeysa